banada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen qodobo dhowr ah laba sharciina waa ay meel mariin waa ansixiyeen sharciiga khayraadka waa heshiiska khayraadka ee dawladda federaalka ee maamul goboleedyada hal sano koor ay ku gaareen magaalada Peedhaba iyo xarunta gobolka Pai iyo sharci caalami ah oo naafada ku saabsan ayay ansixiyeen waxa sidoo kale maanta lagu akhriyay warbixin ka hadlaysay dhibaatooyinka gaartay shirkadda isgaarsiinta hormuud gobolada Jubbooyinka xarumaha ku leh ciidamada Kenya ay duqeyn ku baabiyeen wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee Soomaaliya ayaana ka hor akhriyay xilibanada qaar oo qodobada jeediyay waxa ay dhamaantood ama intood ugu badan ay dalbanayeen in Kenya waddanka ay ka baxdo maadaama qasaar xoog leh u geysatay ganacsatada Soomaaliyeed dad badan oo Soomaaliyeedna ay lahayday xiliban dahir amin jisoo ayaa ka mid ah xubnaha ku taliyay in ciidamada Kenya si degdeg ah oo aan ka leexleexasho lahayn in loogu amro in dalka ay uga baxaan waxa la rabaa waxa weeye waan doonaynaa total ninta ciidamada Kenya mar hadii gabootalka intaas la eeg ay yimaadeen ciidamada Kenya tilaabada ugu horeysa oo xukuumadda ay qaadayso ayba u marayso maadeedkii iyo sharciyada AMISOM u marayso waa guud ahaan bay lagu dalka laga saaraa waa in laga saaraa dalka boqol mar ayaa xadgudubi ay dhaceen waxa la leeyahay waa ciidan soo galay iyo ciidankii joogay ee AMISOM ma la kala garanayo mar haddii dalkaas ciraaqtan intaas la eeg uu nagu haayo dalkiisi inuu ciidankiisi inuu sii joogo dalkeena sharci ma noqonayso annaga oo marayna kanaalada caalamiga iyo sharciyada caalamiga ee marayna waa in ciidankaas laga saaraa dalkeena arrinta maxuu ahaay hormuud iyo somtel maxuu ahaay lagu burburiyey waa arrin ganacsi safari ayaa la rabaa in Kismaayo laga dhageysto oo lagala hadlo oo maxuu ahaay maamulka ka joog bal fiiri idinka xukuumadda kala xan eedaynayna hadda ana eedaynay maamulka meesha joogo weli kama uusan hadlin hal ateen oo la jibi hal maalin kama uusan hadlin maamulkaas daad macnaheeda waxa weeye annaga Kenya wax allaal waxay nagu samaysay baraaliyankana leysi intaas la egna dalkeena ma xamili karo walaaliyaal waa in qaraar dhab ah baarlamaanka uu kasoo baxaa oo looga saarayo ciidanka Kenya dalka oo awoodaha dowlad goboleedyada ihaanada noocaana geysanayo tilaabo looga qaadayo waa inay soo baxdaa xiliban daara minjiso ayuu kaasi ah saaxiibyaal si la mid ah xiliban Zakariya Maxamuud Xaaj Cabdi oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa duulan qaawan oo aan geed loogu soo gamban ku tilmaamay horgalada dadka shacabka ee lagu dilo hantida Soomaalida lagu baabiyo ee militaryga Kenya ka sameeyaan deegaanada Jubaland marka koowaad waxa weeye in kharbudaad dhaqaale ay sameeyso marka labaadna waxa weeye in ay ku gacan sareeyso ee maxaa la yiraahdaa iyadu dalkayaga gudahiisa marka saddexaadna waxa weeye xogta aan anagu leenahay oo telefoonadeena ah inay hesho oo nagaaga ka sareeyso nagaaga gacan sareeyso xog ahaan intaas oo arrimooda isla socoto weyn waxay la mid tahay duulaan occupation ah qabsasho qayb ka mid ah dalka Soomaaliyeed oo duulaan ah iyo isticmaal gelin qayb ka mid ah dalka Soomaaliyeed marka halkii baa haray aniga waxay ila tahay mushkiladu waa cadda mar haddii mushkiladu caddahay cato uma baahna waxay u baahan tahay tallaabo cad in laga qaado tallaabadaasi laba heer saddex heer weeye heer waxa weeye dowlad goboleedka Jubbaland inay tallaabo cad ka qaado arrinta ay kala xisaabtanto ciidanka halkaa ka jooga dowladda Kenya oo ah xisaabtan dhaba oo la soo taago dadkii dambigaa galay oo haddaa la ku run yahay dadka ay laayeen iyo yacni lacagta hadda lacag kale ayaa la sheegayaa wadaba uu dadka la laayay dad baa la laayay naf baa baxday oo lacagta qiimo badan dad shaqaalaha baa la laayay Soomaaliya Soomaali citizens muwaadiniin Soomaaliyeed baa la laayay haye soo maahan warar qaawan soo maaha waa act of war waa dagaal weyn kow heerka labaad waxa weeye dowladda Soomaaliya dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa jannalada diblomaatiga ah oo Kenya loo marayo waa ka weyn tahay arrinta waxa weeye ashtaka caalamiga inay gaarto weye dowladda Kenya waa in loo yeeraa oo qadeedda jamciyadda qurumaha ka dhexaysa iskuurta consulka ee la dhigo weeye maahan ninkii dembiga galay inaad u dacwootid maaha talaahid adigu marka adaa qaadiyaha isxukum anugu mandaqaas ma garanayo Kenya maxaa looga baqayaa
كينيا ما يتوبي نو مسج نو بديشي بوسك يتوبي يجي سمياء قرمان سعنا كينيا سنك ما يجي استاوتي يا هذا واحد سمايان قدوم يسار وكتيني يحل بانو واحد سوء عليين هشيسكي ويكبع حينها محوها إلا الدقوم ميش اللي يرادو إيشك وتير معنى هذا هو هاي هذا الصومالي وحرب إنسان وتير با الصومالي لا ذا إيشكو حربة معناها معناها هو هاي أنت عايز تقرأ إنسان بقول كصومالي أو لحد إن يصدق الدول الإنجليز كوريج سي إن يوريك هاي دول صومالي هالناس يقولوا نقول كيف ما هو مرة إنه مرة ربنا يجع بقول كيف الناس يقولوا يعني يدك كيف and تلاقوه ينبغن oo dawladda Soomaaliya ay qaadi karto arimaha ay kaga jawaabayso ilaa hadda kama hayna anagu waxaan ka haynaa ma jiraa wajir maxay ka qaaday talaabada ka qaaday maxay tahay qaadka waa in la joojiyo diyaaradaha ay marayaan waa in la joojiyo Soomaa ayadu waxa qabili soo markaa qaniyo qaniyo ka fujisa anuu reemid baanay anagu waxaan daanaa qaniyo qaniyo ka fujisa dawladda kiyo waa na qanintay waa inaannu anagu na qanina bariyo mar caalamka la isma bariyo waxa loo baahan yahay arinta magdhowda arinta magdhowga waxa la qabanayaa waa labalka saddexaad weeye shirkadaha iyo dadka Soomaaliyeed in la qabto loo yar la qabto oo markaas wixii kharash ah iyo wixii khasaare ah oo ay dhigtay naf iyo maal loo yaradaas ay ku ogaan dacwo ama han noqdeen kuwa international ah ama han noqdeen within Kenya loo yaradaa han noqdeen ama kuwa Soomaali ah noqdeen maxkamadaha Soomaaliya inta laga dacweeyo marka in loo gudbiyo yaraa intaas la idin ku leeyahay KDF ciidamada Kenya iyo dawladda Kenya intaas ku leeyahay war walaalayaalo waxaan hadaan ku sii socono wallahi billahi tallaahi ku leeyahay la qasanaya waa ka qarsoomayna khariidada caalamka maafka caalamka waa ka qarsoomayna waxa aan hubsanayno dhashaaday sugtaa xaajadaad dawladaha abide nin darbaaxay ay la dugsay dhaqayadeed maaliyo cid baa suurtowda inay Soomaaliya inay ilaa maayaan la yeelin waxaas ma jiraan nada Sakriye Maxamuud Xaaji Cabdi mudanka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayuu kaasi ha saaxiibyal markana magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle waxa maanta gaaray wafdi uu gaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre wasiirka amniga Soomaaliya iyo xubno labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa qayb ka ahaa ujeedada socdaalkooda waxa ku saabsanaa go'aankii Hirshabeelle ka qaadatay imtixaanka qmideysan ee dawladda ee dib loogu celinayay kaas oo sababay in la soo eriyo korjoogtadii dawladda Soomaaliya halkaasi ugu sugnayd ee imtixaanka u kormeereysay wasiirka Hirshabeelle ayaa la sheegay inuu ku heshiyeen in dawladdu imtixaanka sida ay ku sii wado xubnihii ay Hirshabeelle soo eriyeenna shaqadooda ay sii wataan wasiirkooda oo hadlay waxa uu sheegay in aanay ceeb ahayn imtixaan fashilma oo Puntland oo ka fashilmay wadamada diriskan oo ka fashilmo sidoo hadalka u dhigay dawlad goboleedka Hirshabeelle ee nagu marti qaaday fursadna siiyay inaan dhageysano xanuunka iyo dhibka iyo aragtida iyo fikirka iyo dareenka ardayda iyo waalidiinta iyo bahda waxbarashada guud ahaan ee reer Hirshabeelle. Aadaa uga mahad celinaynaa fursadaas uu na siiyey. Waxaan kale u mahad celinaynaa maamulka intiisa kale soo dhaweynta wanaagsaneed ay soo dhaweeyeen iyadana aadan ka mahad celinayna. waxaan jeclahay sidoo kale ardaydii iyo waalidkii iyo maamuladii halkan ka hadlay ee shucuurtooda muujiyey inaan u mahad celiyo iyagan waxaan rabaa inaan meeshan ka qiro in waxa dhacay wax xanuun badan ay tahay runtii wax aad u xanuun badan waaye waa qiraal waa markhaati ma doonto waa dareemi karaa qof walbana waa dareemi kartaa in ay xanuun badan tahay weliba waqtiga imtixaan ku soo toosay oo bishii barakeysnaa ahayd in muxuu ahaa fashilka noocan uu dhaco runtii way xanuun badan tahay xanuunkaas wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba waa idla wadaagaynaa sida maamulka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle idiin xanuunsadeen ayaan idiin xanuunsanayna waa xaqiiqad jirta taas waa intaas dheer haddaan warbixin yar idin siiyo fashilkan 104 goobood ayaa imtixaanka laga qaadayay oo laba goobood ay ka mid tahay Jowhar 104 goobood
ayaa laga qaaday hal goob nin aan aaminay oo weliba waayey aragga oo imtixaankii hore wax ka qaaday oo kormeera ahaa ayaana fashiliyey. runtii aaday xanuun badneed, qof walbay xanuujisay. imtixaanka in la diyaariyo oo la qaado, dadka ka shaqeeyo 4,000 ay kor u dhaafaan, 4,000 ayaa dhabarka ka jabtay. waxaa dhabarka ka jabay sidaad idinkuba aad meesha ka soo jeediseen 31,000 oo arday oo isku diyaarisay weliba munaasabad waqti adag wax ku diyaariyey ayaa iyagana dhabarka laga jibin. waa hal qof, yacnii waad garan kartaan yacni hal qof bini'aadina dhibaatada u geysan karo. waxaa intaas dheer, wasaaradda falkeeda alla ku celiyey waa inay kharash dabada ka galaan, waa inay waxeeyaan. runtii xanuunkaas naguma sahlanayn, go'aankuna naguma sahlanayn. ani inaan tago raadiyo oo aan ka sheego imtixaankaas waa fashilmay waana la baabacshay waxa waaye wax igu sahlan ma ahayn, arrin sahlan ma ahayn, waxaan jeclahan ku ordayna ma ahayn. waxaan rabaa ardayda iyo waalidiinta iyo maamulada iskuulaadka iyo gaar ahaan maamulka Hirshabeelle inaan intaa fahamsiiyo. imtixaan waa fashilma. saacaddan la joogo Puntland imtixaan qaadaysa waa fashilma. wadamada dariska waa ka fashilma, adduunku waa ka fashilma. laakiin inta aan fashilaanta u dhowaana fiiri, 104 goobooda imtixaan lagu qaadayo in hal keliya waxay ka yartahay 1% fashilku. runtii dadaal weyn aan gelinay, laakiin waxaa jeclaa lahaa inay suuragal idii ahaan lahayd dadkii imtixaanka diyaariyey ee qaaday ee kormeeray haddaa arki lahaydeen shucuurtooda inay idinka xanuun badnaayeen maahan, idinkama xanuun yareen. go'aankan la gaaray maxaa dib loogu dhigi waayay wax yar? waa talo fiican, waa talo la ysku soo qaaday oo miiska la dhigay la rogrogay, maaha cabdillaahi goodax keliya waxa go'aanka gaaraya. baada waxbarashada cidna kama maqnayn, waa la iskugu yimid. waxaa la yidhi haddii dib loo dhigo